ujeedka xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay hay-adda Samadown Foundation oo dhabaanaha lagu dahfuray magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska, iyadoona tani ay tahay mid labaad ee loo qabto hay-adda Samadown Foundation. xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo weliba qaybo kale oo kala yimid gobollada waddankan Ingiriiska. dadkii xafladda kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiradii hore ee waxbarashada iyo weliba caafimaadka Dr. Ismaaciil Qaasim iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood cabbiray muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo weliba sidii lagu qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalka iyo gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ugu baaqay hay-adda Samadown Foundation in gacan weyn ay ka geysato arrintan. dadku hadday Ilaahay rumeeyaan oo Alle ka baqaan oo dariiqooda ku sugan, cirka iyo dhulkan barakaad uga soo dejin lahayn baa la yidhi. Doob badan faa'iido ma leh. Sheekh Shariif waani suubi waraani tari taariikhda ku sheekayaas maa in doob ma dhammaadaa. ilaa haddii barnaamijkun hadu wadane inta oo jecel maay ku codsadeeya inuu garab ka siiyaan. Mudane, waxaan kuu sheegaynaa inaan diyaar u nahay haddii aan nahay jaaliyaddii Bristol, haddii aan nahay dadweynihii Bristol. Waxaan leenahay hadda markii Sheekh Shariif isagoo madaxweynahan taageernay, isagoo maxkamadii hogaamiyahan taageernay, hadda isagoo wado maaragtay jaarati wado oo rabo dadka dhibaataysan inuu caawiyo, hadda inaan taageer inaan umaleynaya umaleyn maayo maaragtay cid ka soo horjeesanaysa inay jirto. Mid kastoo la doortaba annagoon diidma gelinaynin, isku duubni waa inaan xilka ugu ducaynaaye. Nin duntiisa waxaan aad taqaan, waad u dirirtaaye rabbiyow, midkii dulm wadiya daalinkaa qabaye dib u noqo dadkaagoo ku jecel, dawgana ha seegin. Maalintii aniga aan irgo to school aada dugsiyada hindaha indisaas maalintan ku dhawaaqnay, dad badanaa nala yaabanaa oo u malaynaa inayna suurtagal ahayn. Suurtagal ay noqotay annaga waxaan rabnay ilaa 1 million, laakiin wuxuu ahaa qorshe howleed ku baysgaraysan 4 sano. 100,000 arday iskool waxbarasho la'aanan ku celinay. Waxaan qornay ilaa 1,500 macalin. Ana waxaad arki kartaa wax haddii loo istaaga in la samayn karo. Marka saas darteed waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha khayriga ah oo shaqooyinka noocaana u istaagay in la garab qabto hay-addan Samadown Foundation, inay wax badan ka qabato annagana aan garab istaagna. Laano markan annaga garab istaagno, yaa waxay ka heli karaan taageero dad kale oo ajnabi ah. ruuxii lahaa waxa horta waa inuu garab istaagaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore sharxay ujeedada loo aasaasay hay-adda Samadown Foundation iyo waliba marxaladihii ay soo martay. Barnaamijkan Samadown Foundation waxaan soo wadnay muddo, wuxuu ka soo bilaawday Mareykanka jaamacadda Boston markii aan tagay. dadkii mutacallimiinta meesha jooga markaan isaganay waxaa soo baxday in loo baahan yahay 3 area ee wax laga qabto. Waxaa la isku dayay wax laga qoro, inta wax la sameynin. Dokumentiga la diyaariyey meelo badanaa lala soo maray Uganda, Imaaraadka, laakiin fursad waxaan u helnay dadka inaan u soo bandhigno halkaa markaan nimaday. Waxaana dhiirigeliyey jaaliyadda ballaaran ee UK joogta ee Soomaaliyeed ee aan aaminsan inay wax badan ka qaban karaan. anuga mahad celinayna ilaa hadda intay soo qabteen, maxaa yeelay fikradda inaan soo bandhigno laftigaan anaga wax weyn ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ujeedada foundationka iyo ujeedada xafladduba inay tahay in la baadi goobo nabadii, lagu baadi goobo habkii dhaqanka iyo Soomaalinimada ay ku jirtay ee hore u jiri jiray. sideena badan waxaan ka fikirnaa siyaasad annaga ma soo gaarin, waa ka fognahay. annaga waxaan joognaa barnaamij ijtimaaci ah, waxaan joognaa dhiigi daatay aan dhayno, colaadii dhacday aan damino, dhaawacii gaaray aan dhayno, dadka dhibaataysan aan gargaarno, dadka aan haysanin guryaha aan isku dayno inaan wax u helno, dadka aan aqoonta haysan aan wax u samayno. markaas kadib aan waxaan ka fikiri karnaa siyaasad. ururkan ujeedadiisu ma aha gobollo mucayan inuu ka shaqeeyo, ujeedadiisu waxa waaye Soomaaliland inuu ka shaqeeyo, nabaddu meel kasta inay gaarto, waxbarashadu meel kasta inay gaarto, caafimaadku meel kasta inuu gaaro. istaraatiijiyadu waa taas. ujeedada loo samaynayna waxa waaye haddii gobol dhibaato ay ka jirto, kan kalena biri ay gaari kartaa. waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday hoteelka markaa Al-Mukarrama, dadka dhintay la naxariisto, safiirka runtii Yuusuf Baribari, safiir ila soo shaqeeyuu ahay, aada active ah, Ilaahay u naxariisto. dadka kaloo dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacan Allah caafiyo, meeshaasna Allah noogu sinay, Ilaahay idinkiisa dhibkooda.
سكست بعات يا حفلة دنا يا كوسو جو جوذي جوي أدو ونعكسنا أيضا هينا حفلة دي وجوه رئيسي أو أورور كا عم هي أدا سمدون وكلك تودن كان إنجليز كا تاني أيا نكون إس حفلة دي اللواد أو لوقة بتو أورور كا عم هي أدا سمدون أيضا ولا فيلا يو إن بلاها صوص عضا لقبن دونا حفلة نوعا أو كلاع أو لوقة غير يو أورور كا عم هي أدا سمدون عبد الرشيد محمد عبد الرشيد من فرسال تي في بامينغهام.